waa taa marka waxaan rabaa inaan soo qabto heestii ubax. Ubax maxay yahay isaga? Heestan waa hees jacayl ah. Miraha waxaa iska leh maxamuud aadan colaad in la yidhaahdo. Laxanka cumar afgooyaale. Waa taa. Muusika waxaa iska leh Idris. Ilyas Idris. Ilyas Idris. Waa iska leh. Codkana waa idin. Waa taa hadaba sii daayay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay daawada.